كترسن مدنياشا قولها ديگان كعاسي مدى هرقيسايا وحاو قلب دما يسترنو اسبورتيس آقار سيي ديگان مدى قريبيس حرف ايو حافظ الشيخ عمر قلب كان او اوغو طلق لايدان يرادا كنول ديگان مدى سي ياسي دي لوغو دي ريقني لها دين عودان ايوغو فوغان لهايين بالودها وحال كاسي قوبچوكا اها مامور كا ديگان مدى لطليها وسيير كا ايارا حسن وراب عده ايو حبنا كلي وحال كاسي كهالي مامور كديغا مدى اللوقي بيه قلب كاري سبورتيس وحاني هاد عيليان مدنها قولها ديغان كحاسي مدى هرقيسا شمال عثمان عبد الله مر لباد يمر ستحاد بإلهي بمحال له واحا كلونو محادنا قيا حلبان شمال عثمان وقرتي أرهن آدو مهيمة إنو كفر حيو نليردي حافظها الشيخ عمر قريبيس يو حرف وديغدن ماانتا وغطلق قلي inu la gudoonsiyo dhalinyaradii ciyaaraha ama sportska ee waxa Ilaahay loogu mahadnaqo ee waana garasho muhiim ah xilbanaanku gartay ee inu ku ciliyo abaal ama wax ku ciliyo dhalinyaradii ee xaafadaha oo kamid ah dadkii doortay xilbanaanka ee aad iyo aad ugu mahadsan xilbanaanka anaguna aad baan ugu mahadnaqna anigoo ah gudoomiyaha xaafada Sheikh Umar waa deeq muhiim ah waa farxad bay noo tahay ee waa xilbanaanka kaliye xilbanaanadii la soo toortay golaha deegaanka wax ku soo celiyay dadka degmo doorashooyinkii laga doortay ee aad iyo aad u mahadsiyey xilbanaanku aad baan ugu mahadnaqnaa waana deeq muhiim ah oo ku faraxsanahay waxaan wax badan ka bedeli doontaa insha Allah bismillaah kariim tiimamki kubada oo moraalkoodi ay kor u qaadi doontaa waa soo dhaweynana mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqnaa aad iyo aad u mahadsiyey xilbanaanku assalaamu calaykum waxaan بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله حلبانكا يو لطليها وسيرك عيارها حسن يو حبنانكا لشرفت علي لما أدياد بود مهتينهين ورن إلهي بمحضل ما انت عرنتنا نسكن نميو عرن دي رجلنتا لغيرتا عيارتا يدا عرنتنا أدب مهمو تهي كحلبان هان إن بدهم بارتين نقل الشقيين يعرفين تنهير كشو الير ترين يار كبداه لقول ديري قليو حلبان هو أدبو تاجر أدبو نصر دويا استجيو الله تليه با أرتن وقت بدهم بقليين أدي أدنو مهتينهين إن تاين كبر إن شاء الله خير تشيننا كديجان هان دمية ديجان كحرف أدي أدنو مهتينهين ديجان هو مركانو شجع ساكن كود أرتن عاسا لينقول مغين ودوا هرمركي قيب كميدا امه دون حال كدستا وا دلنيرتا دلنيرتينا هداي نفراكا قادنو ليلاو دبلودايو ان اودي ميلا كلي او اديكسنين لكن marka la mashquuliyada hormarkii la tuso way ku dhireenay waxii xildhibaanad bood maadsan tahay la taliyaha xasan aad u maadsan yahay iyo xubnaan kale sharaf dar badan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المرسلين وكل عون طالبين مرق قواد إلهي سبحانه وتعالى يا محمد علينا مر بعد وحان محمد سنان علينا حلبانكا واحد حلبانكا اللي قصد دي مدورين سويدسي كاني قلب لنا يرتو باهنتا وعاد وقو باهنتا سبورتس كيا بعد ما لنا يرفع ربنا يو باهنتا هاي قلب كان ومان ترو باهي بدنو هيسي حلبان وحان كلين وان كاجين إن شاء الله بالله كريم إن أنا وقها الله يمجع دكمة جريبيس إن أفكوجي waxaan leeyahay sidaa xilbanaan ugu wareejisay waxa aan ugu reegnay ayaan dadkii ugu geydanaa assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh dhinaca kale waxa halkaasii ka hadlay la taliyaha wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Xasan Waraabacade waxaan u sheegay in qalabkan dhiirigelin ay u noqonayaan daayarta ku nool deegaamada la gaarsiiyay qalabka sportis isagoo sheegay in xilbanaanku uu qayb ka yahay horumarka dhinaca sportiska dhalinyarada ilaahay baa mahadle ilaahay baa kaliye mahadle waxaan salaamaya oo mahad gaar u celinaya xildhibaanka koob iyo saddex kamay xildhibaan Jamaal saddexda gudoomiye xafadeedka xaraf Sheikh Umar iyo Garabis oo iyaguna halkan inala fadhiya goobta waxa sharaf weyn leh runtii agabkan qalabka sporti imaata xildhibaanku ugu tala galay saddexda tuulo tuulaba ma oran karay anigu indhahaygan ku soo arkay xaraf waa meelaha ugu dadka badan marka ay gaadho doorashada iyo tirada lagu tartamayo ayay ka mid yihiin waxaan leeyahay xildhibaanku aad iyo aad isagoo ka wakiila golihii deegaanka guud ahaan
dadaal badan ugu jira magaaladooda sida ay u hagaajin lahaayeen iyadoo ay maanta ka muuqato hawl badan oo ay qabanayaan haddee wadooyinka noqon lahayd haddee ay isboortiga noqon lahayd haddee iskuulaadka noqon lahayd aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa indhahaygan ku soo arkay iskuulaadka goobaha aan sheegayaa amba xaafadaha ama tuulooyinka ku yaalla oo arday badan oo u baahan in la gacan qabto ay degan yihiin waxaan leeyahay intan iyo inka badanba way istaahilaan xildhibaanka iyo guddoomiyaasha intaba waan mahad celinayaa guddoomiyaashana waxaa kula dardaarmayaa in ay halkii loogu talagalay iyo dhallinyartii loogu talagalay baahidan yari waa baahi yar ma awdi karto waan aqaanaa waan ogahay kubadii baa ka dhiman shabageedii baa ka dhiman berihii baa ka dhiman waa qayb ka mida laakiin waa bilow wanaagsan oo xildhibaanku uu ku mahadsan yahay isaguna kolle waa nin idila degan oo og xaaladda ay tuulooyinku ku sugan yihiin aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa aada iyo aada baan idinkoodu ku mahad celinayaa inshaa allahu tacaala anigoo ka wakiila wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha annaguna kaalintayada ayaanu ka geysan doonaa fariintaana waxay noqon doontaa mid aan gaarsiiyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Cismaan Cabdillaahi oo ah mudanaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxaanu sheegay inaanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad ee deegaamada laga soo doortay oo qalab noocan oo kale ah iyo adeegyo kala duwanba u gaarsiiyo waxaanu sheegay inuu mar kasta heegan u yahay deegaamada laga soo doortay isla markaasna wax kasta la qabanayo Jamaal Cismaan Cabdillaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisii ka mid ahaa saaka oo maalin kale oo farxadeed binoo tahay anoo ah u qaabilsanaha degmada 23 golaha deegaanka Hargeysa waxaan dareenka la qaybsanayaa xaafadda Sheekh Cumar xaafadda Xaraf iyo Garabis saddexda tuulo ciyaartoygeeda ayaan ugu talagalay dareenkan yar ee Driska insha Allah bismillaahi kariim halkan waxay nala jooga la taliyaha ciyaaraha Xasan Waraab Cade oo la garan sanad ruuga cadaadigii Soomaaliland Sportiga gudoomiye Xaraf gudoomiyaha Sheekh Cumar